أرضي بانها يو روحي ودن كانها يو أرضي بانها يو روحي ودن كانها يو وحان ورديا دكسي لو آذى وحان ورديا دكسي لو آذى إنن أقل كرصة دلكيجا أنفعي ذا الكيلة يمدى الله يو إيقرقان آمين إله يو إيقرقان آمين ذا الكيلة يمدى الله يو إيقرقان آمين إله يو إيقرقان آمين الله يو يجرجر آمين الله يو يجرجر آمين لا نجرجر واي هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هذا شرف سلام أدي أدبني سلام عليكم سلام خليل لابا إيش صنع غضو عن عشرين ثانية عادي إن حيث ذي قادين شري رفيش هاي نص عادي إن حيث إن شاء الله تعالى وحنخب لابا نافض حمك فتحوا مكة أيها خب لابا نفرش هذه مكة المكرمة فرش هذه ذي إن شاء الله تعالى عشر كان معطى كم بعد يدونا كوهرم يدونا إن شاء الله تعالى سوى كلا وحويان غيث الضبيئة وحوين دوبتانك الضبيئة وحقوه ربي دونا دبشدين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم يا غيثين الضبيئة سلعة كانوا حقوه ربي دونا قد بفضح ما كأيت أنا قلين هروا حمصور لغنى هشيس لونين تلي هشيسي حديبية هشيسي حديبية أيان صور لغنى هدمركا هشيسي حديبية قد بدي كنت تلي just you have to know وعين أرضك السوق غلاس في وحوين وعين التقاني بكي هوري حساس فضح مكا وفهن مكا وفضح مكا مفهن اللي كتبتها دانا صوف فهمين عشر كيوري حديبية هشيس في حديبية عشر كان قصة ورامي هدار الصوف فهمك ما فهم كريسيد وبغل كي بغل بفهم كريسيد وهدار قضبة دي هرسو يجين هشيس في حديبية مركا مركا بليس هم بليس هدار العشر كي هرام حيدا لسعن عشر كي هرسو ضاوة مركا مركا عشر كان صوفي عنه ولا صعوة مركا هذه أدبان بسيطين إن هذا العشر كان بلابة توصلنا بلابة إن شاء الله تعالى أبتدي بس كمان تأخذ برضو العشر كم حق كبدا صدق أبتدي بس إن شاء الله تعالى من عشر كيلن مانتا أكون برضو نعم مركا إن أبتدي بس يلا أكون برضو نوح حق كبدا قارم يفتح مكة دعاء مركا فتح مكة قارم أيه دعاء مركا إن شاء الله تعالى عشر كيلن مانتا أيه إن شاء الله تعالى أكون برضو نعم مركا فتح مكة قارم دعاء سيبين ودعاء وقاب كي ودعاء مقاب واحد أسير السوري مدوع إذا ما السوري مدوع بعيد وضجالة من سقاب كله إن شاء الله تعالى عشر كيلن مانتا أيه فهم دونا soo kale ugu horeystii ba fadhxu maka ina dhacdo maxaa sababay insha Allah ta'ala cashir keenin maanta ayaan soo kale duubitaankeenin maanta ayaan soo kale ku fargareyn doonaa insha Allah ta'ala maanta en hadaba aan soo bilaabay en aan ku horeeyay kaawsiska toosan bilaabay kaawsiska maxaa sababay aan ku horeeyay markaa waxa sababay fadhxu maka ina dhacdo waxa sababay hayd en heshiiskeenii hore xudeebiye waxa ku jiray hayd en qodobkii labaad oo aha in qofkii maxayda qabiiladii doonaya in nabiyuna maxamed ay la galaan heshiis ay la galaan in nabiyuu maxamed ay la gali karaan marka midis haday la galaan waa maxay waxa weeyaan lama dagaalami karo heshiiskaas oo kale ayaa qabanaya midis weeyaan soo kale waxa ku jiray hayd hadii qabiila kamid ay la galaan quraishna soo kale igeen xurbo yihiin in la gala marka qodob nooc ayay isleeyeen marka qodob nooc aya ayaa marka hore jiray hayd marka heshiiska xudeebiya qodobada dhamaantood muslimiinta waxay u hayaan nasri markii dambe inkastoo asxaabtu markii hore u maleeynaayeen xeeday dib iyo maxay faab ay maleeynaayeen haddana laakiin markii dambe waxa weeyeen waxa noqday qodobbo muhiim ah oo muslimiinta buu gulo waawin horseeda ayaabay qodobadii heshiiska xudeebiya markaa noqday marka qodobkan ee ahaa in qabiilo kasto doonaya in la galaan maxay hadii nabiga maxamed sallallahu alayhi wasallam xadiisa heshiis in xur yihiin soo kale maxay kuwa kale qabiilo kale doonaya in la galaan heshiis maxay hadii mushrikiin carabna in ay xur yihiin qodobkii ba jabay marka waxyaabaha dhaliif fadhu marka waxa ka mid ahaa qodobkii ba jabay marka oo seebu u jabay qodobkaasi waxyaabaha u jabay waxa ka mid ahaa qabiilada ka mid ahaa tribes in ka mid ahaa bani bakar qabiilada loo jiray ayaa waxay heshiis la galeen quraish qabiilada loo jiray igna khusaacana waxay la heshiis la galeen isagna nabiyuna maxamed sallallahu alayhi wa sallam ayay igna heshiis la galeen marka
labada qabiil waxay la kala yaqay qabiilada kala banu amar kala heshiis galay hadaba qabiiladan ku saaca nabiyuna maxamed sallallahu alayhi wasallam wax xadiis heshiis la galay in gaar khud badan way muslimaan ba oo waxayday in badan way muslimiinta marka diinta qaadatay marka diinta islaamka ayaabay qaateen marka in badan oo qabiilay diinta islaamka ayba qaateen marka therefore waxa dhacay hadda waxa cadaawad u dhaxeen jirtay qabiiladan laba ku saaca iyo Abu Bakar ayaa waxa u dhaxeen jirtay maxayday loolan hore oo maxayday in dibaatooyin hore u dhaxay u jiray ayaa ba jiray marka hadaba qabiiladii Abu Bakar ayaa waxay ku duuleen oo maxayday weerar ku qaadeen qabiiladii Khusaac heshiis sare waxa ku jiray hadii waxa weeyaan qabiiladaasi mid ka samayn heshiis la galo la lama safan kara dhinac kale hadaba si qarsoodi ayaa qabiiladii maxayday Quraysheed waxay caawimaad u siiyeen qabiiladii Abu Bakar bay caawimaad u siiyeen say ugu la dagaalamaan Khusaac heshiiskuna sa kuma jirin heshiiskuna sida kuma jirin marka marka mashruucul carab ayaa waxay caawimaad siiyeen maxayday qabiiladii reer Abu Bakar bay caawimaad marka siiyeen marka say u jabiyeen qabiiladii Khusaac ee nabiyuna maxamed heshiiska kula jira marka ee nabiyuna maxamed heshiiska kula jira marka hadaba halkaasii isla markaas ay u jabiyeen ba nabiyuna maxamed baa loo sheegay inay maxaydii asxaabtiisa ayaa loo sheegay in maxayday maxay quraysh ay jabisay qodob qodob qodobada heshiiska xudeeyay ku jiray inay jabiyeen ayaa marka loo sheegay marka oo ahaa inay caawiyeen reer Abu Bakar inay caawiyeen marka therefore nabiyuna maxamed sallallahu alayhi wasallam arinka aad iyo aad ayaa uu marka ugu xumaaday ciidan buu diyaariyay marka in nabiyuna maxamed markuu ciid intuu ciidanka diyaarin isla markiiba waxa arkay maxayday inay qalad weyn ku dhaceen xaqiiqsaday in maxayday mashruucul carabkii maxayday ayaa marka ku dhacay inay qalad weyn ku dhaceen ayaa bay aqoonsadeen marka therefore Abu Sufyan ayaa waxa uu yimid Madiinuhu yimiday sidoo maxayday nabiyuna maxamed arrikaasi ugu la hadlo iyo qaabku u dhacay laakiin nabiyuna maxamed wuxuu ku soo degay horeysi wuxuu ku soo degay gabadhiisii um xabiiba ayuu ku soo degay gurigeegi oo aad ay xaaskii nabiyuna maxamedna sallallahu alayhi wasallam markuu soo degay halka waxa ka dhacay waxyaabo waaweyn ba ka dhacay dadku diintu iyo mushriknimadu waa wax kala weeyin weeyaan gogoshi nabiyuna maxamed buu ku fariisay si markuu yimiday Madiina marka nabiyuna maxamed uu ka maqnaa oo xilliga uu ka maqnaa gurigiisa marka de wad garaysay oo de odaygo inatiiso day magaalada degan tahay day magaalada inatiiso imanay day warka hadduu aad uun inkiisu joogin waa inuu inatiiso yimaada marka sida caadiga ah de qaalif abad marka caadiga therefore wuxuu yimiday oo maxabiib ayuu yimiday oo maxabiib ayuu gogoshi ku fariisay si gogoshi ka ururisay am xadiga ururisay buu maxay ma gogoshi yar badan naxsan tahay ma yana mashar xun najisa tahay buu najisa tahay ee ku jiray ee waxa weeyaan maxayday xabiibka gogoshi nas kale waxa weey gogoshi gogol ku qalanta mahbuul marka ol masii waxa weeyaan halka ma socnay wuxuu doodoray Abu Sufyan marka wuxuu raadiyay in nabi maxamed nabi maxamed waxa la waxa afkaaba uu kala hadlay marka dibeeda maxay Abu Bakar isku dayay Abu Bakar waa kadalika waxa weeyaan Umar waa kadalika Cali baa ishaara siiyay adu ol masii iska socday markii dambe iska socda hadal uu dhaho baa lagu yiri iska socda uu marka uu iska socday marka dhukiisii isaga laamay isagoo aanan wax maxayday nabi maxamed ka helin wax hadala iyo maxayday wax maxayday in maxayday wax maxay isku siiyay raali gelina maxayday raali gelintiisa wax ka aqbala isagoo waayay isaga noqday marka waayay qalad weyn ba ku dhacay marka waxa nabiyuna maxamed sallallahu alayhi wasallam wuxuu qaban qaabiyay ciidama gaariye 10 kun buu qaban qaabiyay markaas 10 kun markuu qaban qaabiyay oo qariyay meesha ay ku duulayaan qarsoodi baheed marka uu qariyay in maxayday halka ay ku duulayaan uu qariyay marka 10 kun buu qaban qaabiyay marka waa ciidama aad u badan weeyaan laakiin heshiis baa jiray haddii ma sanay heshiis qodob kubad aan heshiis xadidi baa soo dhigana wuxuu 10 sano inaan dagaal galin laakiin yaa heshiis si jabiye qodobkii hore ayaa jabiyay ee mushrikul carab baa jabiyay marka madama mushrikul carab jabiyeen waxa weeyaan dawo iyagana waa in maxayday la tusiyaa maxayday jabka maxayday qodobka ay jabiyeen dhibaatada uu leeyahay waa in la tusiyaa marka nabiyuna maxamed wuxuu agaasibay 10 kun isagoo ku duulay maka makuu maxayday ku duulay dabadeed waxa weeyaan ugu dambeeyay waxa weeyaan wuxuu gaaray habeenimo ayaaba wuxuu gaaray bisha Ramadaan ay tahay ayuu gaaray maxay heeday in Makkah hareeraheega ayuu gaaray dabadeed waxa weeyaan halka markuu joogay waxa uu yimid dad yaa badan baad markaa uu yimid ay gooyin badan baa yimid laakiin ergooyinka ka sheekeen ma inuu xisad waqti uma hayne ugu dambeeyay waxa weeyaan habeenkii baa la ku bariyay nabiyuna maxamed sallallahu alayhi wasallam saxaabtiisu waxa amray maadaama magaaladuna awood weyn ma xitaa xilliga magaalada la joogay Makkah ma lahayn xilliga awood aad u badan oo ay isaga dhiciifiyaan oo nabiyuna maxamed isaga caabiyaan ma ay leelahay marka therefore nabi maxamed horta wax xilliga habeenimada uu xamray in la shido 10 kun oo dab marka 10kii kun qof kasto kamid iba inuu hal dab shido ayaa uu amray magaaladii maka hareereheegi oo 10 kun oo dab laga shido waa garaysay marka hore aan awood badan lahayn aan fariir baa ku dhacay argagax baa ku dhacay ilaa Abu Sufyan cararaya ayuu yimiday Abu Sufyan wixii dhex maray ka shakeen may nabi ka waxa weeye laakiin Abu Sufyan imanaya ayuu yimiday ugu dambeeyayna maxay la gurigi laakiin isaga noqday markaas saasay markaa u dhacday habeenimadii saasay u dhacday markaa
aroor nibadii ba la gaaray aroor nibadii markii la gaaray nabiyuna maxamed sallallahu alayhi wa sallam qabiilka sa wuxuu dhibay calan buu dhibay say markaa magaalada u galaan markaa magaaladiisa magaalada marka u galaan abu sufyaan qararay yimiday abu sufyaan amaantii iska jeclaa waxa weeyaan oo wax weeyaan amaant ayuu iska jeclaa markaa abbas oo kale markaa ku yiri maxayday bay maxamedna kan amaantii iska jecel yihiin erey uu u dhagu yiri maxayday magaalada markaa madalad galaysa magaaladiisa galayso waxa weeyaan in erey uu u dhag marka waxa la yiri man dakhala bayta abu sufyaan fa huwa aamin maxayday kigugisay iska jiraa soo kale waa aamin ki kabaal qofi kabaal gala waa aamin marka aroorimadaasi rabadaan ayaaba marka waxa 8 hijrada ayaabu nabiyuna maxamed sallallahu alayhi wa sallam magaalada uu ka baxay ee markii hore laga soo caayirsaday ee 8 sanaa oo kaga maqnaa excelka magaaladiisii markaas soo galay marka nabiyuna maxamed marka cashirkeena akhriya marka inta inaha san maxayday ina ina akhriya marka what the fall of makkah at the hands of muslims wa maxayday furashadi makka ay furteen muslimiin gacmihii muslimiinta ay furteen al fadhu makkah weeyaan فتح عظيم ويانا فرشة وينا وفرشة وين ويانا مكا واحد عدي جينا وريد لح بقول يصدقي عن ديسمبر لح بقول سقال الله تكمل خلاص وياك خلاص فاير بجينا ورينا سجس تيرد كبير هيد مس ديسمبر سجس تورناين كبير مكا واحد بالباود حسا فريش كله فاود حي واحد بلو كلي أيام ده حي مكا بوقت هالك هبل محا والله سخ لبسي واحد سخ كوك بيرينا تاريخ النجرة ده واحد كوك بيرينا رمضان سديد محيدة سديد رمضان يا بيشيز محيدة سديد النجرة ده ee Ramadaan bayna ku beegnayn marka tan horan qaadanay in sigi state markay ahayd marka magaalada Makkah was weak waxay noqotay mid ciifa with no computer leader kaasuna hoggaamiye karti badan awna ka talinayeen marka taasuna lahayd hoggaamiye aad u karti badan aan lahayn marka kawsiski aan ka soo horeynayo dhan 10 kun ma soo qabayee quraal ahaan wax weeyaan soo qabayna la socday marka laakiin intii ku badan waxaan ka soo horeynay ee qaabka u dhacay kawsiski iyo waxii lagu dhacay waxaan ka soo horeynay marka Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam march wuxuu ku duulay his birth place meeshii ku dhashay markaa waa goobtii ku dhashay oo Makkah al-Mukarrama waa goobtii ku dhashay ayuu ku duulay markaa which caso drove in exile caso laga saaray maxay exile laga saaray 8 years earlier sidee sanako oo de lix wax laga saaray heed 622 kiba laga saaray hijradna koobay markaa noqonaysa markii uu ku jeedanay hijrada kooban ka soo bilownay which isagoo wata 10,000 oo ciidan isagoo wata markaa isagoo 10,000 oo ciidan wata markaa 10,000 oo ciidana iyada wata magaaladan Makkah uu ku duulinay ah magaalo maxayda aan awood badan aan la mid qaa u lahayn oo qibal badan aan u lahayn maxayda magaalada Makkah the city magaaladaasi markii boo isdiibtay markaa oo magaaladu waxa weyna ah isla habeenimadii la gaaray Ramadaan la gaaray ee Nabi Maxamed akiisa uu gaaray inka soo gorgorto badan u dhacay isla markii waxa qabsaday maxayda maba oran ba qaar yar oo way tireen ciidama maxayda afar dowladeeyo maxayda way tireen maxayda dagaal isku dayal isku dayay laakiin cid aad markii waa ayaga laftoodu wax weeyaan markii ba waa laga awood rooraday markaa laakiin wax weyn oo ciidan oo ka hor yimiday haba yaraatee markii magaalada ka furanay haba yaraatee majir markaa oo yaraatee majir markaa marka surrender magaalada way isdiibtay markaa magaaladii marka dhamaanteedba way isdiibtay with no resistance iyo sabayn wax iscaabina markaa iyagoona sabayn wax iscaabina markaa aan Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bis bi abahrin naxariisiyey nabiga korkii saatee oo dharid markaa waxa maray markuu magaalada galay general amnesty afis guud general amnesty afis guud amray afis guud ayaabu amray markaa afis guud markaa amray except marka laga reebo 4 or 5 persons marka laga reebo shan qof ilaa 4 qof oo wiiri hadii xataa kabacada ka laalaadaan dila oo wiiri mooyaan wax weeyaan ma waxayda inta kale magaaladii dhan wuxuu sabay afis guud waxayda sabay markaa oo waxa islaam markuu maxay nabiyina maxamed oo maxay la dhibi jiray oo maxay 13 sano lagu dhibay 10 sano aan madiina markuu 8 sano markuu madiina joogay aan la dagaalabaynay dee magaalada markuu soo galo waxa weeyaan maanta dadku badan buu xiri doonaa walaal hanoogti laakiin arriga noocay haba yaraatay ma dhicin markaa haba yaraatay arriga noocay ma dhicin markaa magaalada ordu markaa waxa maray general amnes afis guud oo amray except markaa laga reebo 4 or 5 persons shan qof ama 4 qof baa kitaabka ka arki doontii maxay weeye jis soo baaray 4 taqof iyo 6 taqof soo baaray markaa aan Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam shoguu wuxuu tusay magnanimity waa maxay deeqsnimada markaa generosity wuxuu tusay markaa deeqsnimadiisa iyo maxayday ayuu markaa nabiyuna maxamed tusay markaa sallallahu alayhi wa sallam markaa magaaladu waxay isdiibtay iyadana wax dagaal galin markaa ayaa la galay markaa iyo markaa maxaan bal maxaad iga filaysiin buu wax ka filaynaa bay jiri waxa ka filaynaa dad baan ka filaynaa bay dhahay waxa taakiin ugu wanaagsanaa markaa amaan bay markaa kala dulceen markaa nabiyina maxay laakiin amaantaasi amaan xiliga loo jeeday haba yaraatee maahi markaa nabiyina maxay sallallahu alayhi wa sallam waxa amray in afis guud markaa amray afis guud buu samayn markaa wuxuuna tusay deeqsinimadiisa markaa deeqsinimadiisa
ayuuna markaa tusay sallallahu alayhi wa sallam marka fadhx markaa wuxuu dhacay fadhx weyn ha December marka dadku waxay diinta xilliga u galayeen afwaajan koox koox bi dadku galay markaa waxa nabiyina maxay furtay idha jaa nasrullahi wal fadhx wa ra'ayta an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaajan marka group group iyo koox koox aya markaa diinta loo galay markaa oo diyaar xiyeen markaa waxa weyn een waa xilli waxay weyn oo mashruuca carabki ugu waala maxay ay ugu wareersanaa ay maxay xadabina maxay kasoo saaray hadii la jabiyo xataa qabiiladii kale ee maxay hareeraha ee magaalada deganaa waxay muujiyeen marka ayaga laftooda waxay muujiyeen inay maxay marka isdiiban marka isdiibid bay marka bilaabeen marka in la isdiiban marka oo maxay ay isku dhiiban nabiga maxamed sallallahu alayhi wasallam isku dhiiban diintana loo soo galo maxay koox koox loo soo galo marka ayaaba marka la bilaabo nasr imaam qaybi nasr way bay imdaba halkaas waa fadhx marka intaasan fadhx marka soo duubaya een wasarkiis dad weyn dhacday kuna beegay 603kii amba maxay heeday dabayaaqadii bishii ugu dambeysay ee 609kii barka ayay barka noqonaysaa barka way intaas waa intaa assignment-kan hadaw ka soo shaqeeyay daba assignment baan leeyahay imiga waxaan leeyahay arday fafurada assignment-ka ka soo shaqeeyay assignment-kaas wax weeyaan ma waxaan isku keenayna ramadaan markay dhamaato ee kadib ayaan maxay maalin baan sheeg doonaa maalin kaliya maan ilaamin doonaa oo assignment-ka meesha ay dhigan yaro doonaa bis inta kadib in lama hadlo yimka waan dhigay imka waxa imkaas waxa weeyaan waa 15 marks weera assignment-kaas waxa weeyaan assignment imtixaankii caadiga ah imxa heeday la niga qaadayay iskuulada kamid ayuu noqon doonaa marka waa 15 marks maalin kaliya maan ilaamin doonaa maanta waxa kan rigo laakiin inoogu dariyay sheekadaas ma jirta marka assignment-ka mar ka soo shaqeeyay koob assignment-ka waxa weeyaan find out waxa shabaal lagu yiri waxaad raadi sabab lagu yiri oo dun bay shi qortaa nabiyina maxamed sallallahu alayhi wa sallam ee dibashadiisi laakiin kaan 10 kalaan ayay raxday 10 kala dibashada nabiyina maxamed ayaan akhri doonaa horta uu kaadi laakiin aan man naxri doonaa 10 ma akhri doonaa in inta yar ma ku dari doonaa marka 10 wax weyn wax ku dareynaa in hijrada waxa dhacday sanadkii 8aad ee hijrada ayay fadhx ma ka dhacday marka sanadkii 9aad waxa dhacay in sanadkii 9aad waxa dhacay in asxaabtu marka iyagana maxay xashka marka maxay ay tagaan marka isagoo hoggaaminaya Cali ibn Abi Talib aw hoggaaminaya Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu aw hoggaaminaya ay sanadkii 9aad dhacday sanadkii 10aad nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxa weeyaan waa wax weyn xajatul wadaa xajka loo yaqaan ayaabu hijro maxay xajje marka waa sanadkii dardaaranka xajatul wadaa loo yaqaan ayaabu nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maxayday xajje marka therefore markuu sanadka xajay markaa waxa dhacay in sanadkaas loo yaqaan hadalada qaar ka loo turjumay nabiyina maxamed iyo qaabku markaa dadka uu wacyiyay iyo dardaaran uu sameeyay waa sanadkii in gabagabo tahay sanadkan amal gabagabo kale ayuu nabiyina maxamed xajka markaa ku gaabiyay markaa 603kii bishii June ayuu markii la soo noqday sanad xajatulada raaca ka soo noqdo ayuu nabiyina maxamed sallallahu alayhi wasallam waxaanu san doonaa markaa xanuunkiisa sare waa xanuunka ku tagi doona ayaabu markaa noqon doonaa sallallahu alayhi wa sallam ay noqon doonaa xanuunkan ee haleeli doona ee xajatu dilac mar ku soo noqdo haleeli doona wax noqon doonaa xajka uu ku tagi doona ayaabu ayuu noqon doonaa markaa waa the death of prophet muhammad sallallahu alayhi wa dhimashadi nabiyina maxamed waa the pass away waa dhimashadi prophet muhammad weeyaan waxa dhacday 8 bishii June 632 kuna beegnay 12kii rabiicul awwal maxay 12kii hijrada ku beegnay ayaabu markaa nabiyina maxamed markii xajatu wadaa ka soo noqday ee gaab u dhaxay inta 10 ka soo warramayday iyo 10 ka waxa u dhaxay gaab ah maxay laba sano sanadkii 9aad oo ana xajisa uu ka qayb galay laakiin maxay Abu Bakar uu gaabinay xajisa iyo sanadkii maxay ayay 10aad uu soo ka qayb galay kadib markuu soo noqday kadib weeyaan ayay xilligan u imaneysa marka 10 ka dambe soo duu waa sabari baan la sabareynaa in hadaba xilligaasi nabiyina maxamed markuu ka soo noqday xajatu xajka ka soo noqday sanadkii 10aad ee hijrada aw ka soo noqday waxa weeyaan mar waxaanu sabarka xanuun aanu ka soo noqon waayay xilligaas ay maxayda mashruukiintii oo dhan laga wada adkaaday maxayda dadku maxayda diinta u soo galgalayeen maxayda koox koox u soo galayeen waxa weeyaan sumcadii iyo sharafta lagu lahaa dunida oo dhan ay siyaaday ayuu markaa nabiyina maxamed xanuun la dhacay xanuun qasana waa xanuunka maxay heeday dalin doona nabiyina maxamed sallallahu alayhi wasallam inuu markaa maxay heeday ku geeriyada markaa oo maxayday isaa ugu dhinta markaa ee marka wuxuu xanuunsan nabiyina maxamed wuxuu xanuun ku bilowday ee signasiis wuxuu ku bilowday maalin isniina oo ahayd maxay heeday in bishii safar dabiyaqadeedii ayuu nabiyina maxamed markaa xanuunku ku bilowday markaa waa maalin isniina dabiyaqadii bishii safar dabiyaqadeedii markaa xanuunku ku bilowday wuxuuna geeriyoon doonaa monday maalin isniina 12kii bishii rabiicul awwal ee 12kii hijrada
ayuna geeriyoon doona nabiyuna maxamed oo geeridoodu ima doonta maalin barqina marka maalin barqina marka oo maxay duha ayuu marka geeridu u ima doonta marka way en maalinta barqa hadaba bal aan akhriya inta 10 kan qorane baynaa him imika prophet maxamed sallallahu alayhi wasallam bi isbiya bahun haa united wuxuu mideeyay xilliga la jooga ay dhabashadiisu ima doonta wuxuu mideeyay united wuxuu mideeyay large part of arabia qayb badan oo ka mid ah jasiiradda carab ayaa buu mideeyay then anyone done before suuna qofna aba gurubna u sameeynin imika ka hor marka suuna gurubna u sameeyin imika ka hor suuna u sameeyin ayuu nabiga ilaah maxamed u mideeyay jasiiradda carab oo dan u mideeyay oo dadka wada muslimiin noqday marka oo diinta dadku u galayaan nasriga ilaahay dadku u galayaan afwaaja dadku ka baxay beegan kaartin gaalnimadiina died out way baabaday weeyaan way baabaday as a number of muslims tirada muslimiintu increased usiyade anywhere meel kasto jasiiradda carab kamidana dadku waxay soo galayaan diinta koox koox bay soo galayaan xilliga marka la joogay hillad wuxuu hoggaamiyay in xilliga dhabashadiisa kadib ka hor wuxuu hoggaamiyay pilgrimage hajj in the month bishi march oo ahayd in a form of a quarantine muslims xilliga soo muslimiinta loo yimaaday in isla muslimiinta waafaqan bishi march ayuu marka hoggaamiyay maxay hayday ayuu hoggaamiyay marka hajjkii hoggaamiyay marka 3 months after return saddex bilood kadib markuu madiina ku noqdayna bishi march ee saddex bilood kadib markuu madiina ku noqdayna wuxuu sameeyay wax loo yaqaan wax soo kala wad dadku ku fasirteen farewell pilgrimage hajjkii maxay hajjatul wadaaci ayaa markaa xilliga uu ku maqnaa 10 hijrada xilliga uu ku maqnaa wuxuu sameeyay wax loo yaqaan hajjatul wadaac oo kala ayuu sameeyay he fell ill waxaanu saxnu bula dhacay and died nabiyuna maxamed sallallahu alayhi wasallam wuxuu geeriyooday 8 bishii juun 632 isagoo da'diisu tahay maxay hayday 63 isagoo u buuxsan xilliga ayuu nabiyuna maxamed sallallahu alayhi wasallam geeriyooday markaa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un xilligaas uu geeriyooday markaa hadaba geeriyisa kadib waxa weeyaan asxaabtu waxa weeyaan aad iyo aad bay u rubaysan waayeen markaa way umar oo kala xanaaqay umar oo kala uu kacay isagoo le nabiyuna maxamed cidda uu geeriyooday taada waxan kaga hortagayaa dagaal markaa isla nabiga waa la soo tagay dadku halkaas ay soo sawireen waxa weeyaan way afariisay yihiin umar oo dadkii markaa hayaa abuu bakar u yimiday oo oranaya maxay hayday cidii maxay hayday nabi maxamed cabadeysay nabiyuna maxamed uu geeriyooday laakiin cidii ilaahay cabadeysay ilaahay waxa weeyaan waxayn la yimid oo dhiman doona markaa soo ku akhriyay wa ma muhammadun illa rasulun qad qalat min qabli rusul afa in mata aw qutila yunqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadhurra allaha shay'a wa sayajzi allahu shakirin isaw ayada ku akhriyay ayada markuu isla akhriyayna dadku waa dad diinta fahansan bay hayane waxa weeyaan umar ibn khadab waxa weeyaan kooxihiisi dad xilligii maxay isaga markaa lagu boosaraa baa isaga yimiday umar ibn khadab maxay markaa isaga qireysan ayuu markaa masiifay isaga baxay markaa waxa weeyay waxa weeyay adduunyadu maalintii ugu weynayd ee waxa weeyaan maalintii ugu madoobayd dhaarka dhibe nagu raaso ma maalintii madow maalintii ugu maxayday madoobayd bahay waayo waxii baa go'ay risaaladii baa go'day waxa weeyaan markaa nabiga maxamed geeridiisuna xilligaas ay dhacday markaa 12 Rabiicul Awwal 12 hijrada xajjatul wadaac kadib markuu ku yimid kadib kuna beegnayd 8 bishii juun 632 da'diisuna ay ahayd 6 maxay hayday 3 markaa ayuu markaa nabiga maxamed sallallahu alayhi wa sallam geeriyooday markaa intaas ku soo xigtay dhacayna maanta hadaba aan ku noqdo maxay hayday asaymakii aan nidiray aan ku noqdo asaymakii nidiray waka asaymakaa fofoorka ayuu qusayaa asaymakaa ka soo shaqeynaysiin markaa waxaa lagu yiri beej ka qorbaa lagu yiri the last warrior dagaalyahanadii ugu waaweyn maxay hayday ugu dambeeyay ee nabiyuna maxamed duro waxaan wax ka soo qoreysiin maxay hayday asan ka soo qoreysiin ilaa hal beej oo kaliya ay ka soo qoreysiin su'aasha ka koobaad waxa weyn waa ciidankii ugu dambeeyay nabiyuna maxamed duro ayaad iyo soo sheegaysiin iyo meeshii loo diray waa soo qoreysiin iyo tirada nambarka ay ahaayeen ciidamadaasi nabiyuna maxamed ciidamadii ugu dambeeyay duro waa soo qoreysiin iyo cidii hoggaaminaysay baa soo qoreysiin su'aasha ka badan leedahay waxaad hal bayd ka soo qortaa ciidamadii ugu dambeeyay ee nabiyuna maxamed sallallahu alayhi wasallam diro halkii uu diray tirada number 1 iyo cidii hoggaaminaysay waa full information waxa ku saabsan ayaad hal bayd ka soo qoreysaa marka hal bayd oo kaliya ayaad ka soo qoreysaa marka su'aasha labaad waxay ku leedahay 10 hore ee xuseysay waxaad si detail uga soo hadlaysaa dagaalkii xisaab battle of xisaab ma soo dhigin waxa weeyaan waa dagaal weyn maahayn ma soo dhigin dagaaladii laba dhasta federaal iyo wixii baa soo maraajaynay therefore waxa soo qoreysaa dagaalkii xisaab ayaa maxay ka soo qoreysaa waxyaabihii soo bay
مقع عم حيدي يوح صقرة الصقرة مهمة مقع عنك كده بيجي إني مش مشكين دي صباح يصي الرقة دفانية قريشية تلك قبيلة دي صباح يصي وواسطة قبيلة صباح يصي بعد قال حساب مقع عم حيدي إن صو صوب يصي أيه نبينا محب دجال هو جيبي بوقتها صدق حق قبيلة صباح يصي إني خلافان مركز دمبرة محيدي أي محيدي عندما أصي ماشي كده كان وين دجال والمرعين حساب حساب ده قال مرعي دكتور يرمو يعني وقد بقى القضية وويد مركا نيكا كدن بيين نكا سوف مركا روحا عنين مشر روحا قال ايوها مشر ايوها مركورة لكن مركا دبقوا صواب مسلمي نبينا محمد بيين مدي اسلاي نبدي سبيل قرطي نبي محمد حكولي نكاسي حدي دقال خو حوين وفرسمي دقال خو وفرسمي لكن فرسما دون تأدي سو وحون محيط أيو كورن دونا راه فرسما كانوا يسكت دري صدق حديث قبيلة محيط يسكت دري أيو دري ما كده من إلهي ضبيلو بخص على ذي صدق حديث بسكت دري ما كان واحد لو نجرها بقى سؤال شان واحد نجرها بقى إن محيط دقال كحساب قصة قرتين إن وحيابي صابي ينك يكدن بيجي إن يسخلافان أو صدق حق قبيلة سباعي سي combined tribes قبيلة دي سباعي سي إن يسخلافان ما كده من محيط ذي combined tribes كاسية أي ماشة بكت تجار نكي صوبي أسعدي صوبي أياد لا نقرب ما جديش وصدحن يود قال حسابه وحي صوبي سجود يلا نقرب فكان صدح سؤاله لبدا سؤاله ده حنقرب إن شاء الله تعالى بعد العيد ومعني ترى نيجي مع بدورة إن شاء الله تعالى أسينو خلص إنت هسمع بدورة مرك مخلي إنا هسمع ما تقصد بدورة عشر كيني أدي أدي ما سنتي سب محيدي إلى ساعتين محيدي مرك وحنا الله رمضان مبارك لما أنت أرضي بانا هايو افتنكي أروريانا هايو أرضي بانا هايو